حلی بان عوّل سعید دعایی او کمی ده حلی بان دگله دیگان کتک مدعی رکابو آیا دیگر راشن او که کوبان لب بغل و قویس کرسی دیگان ده اروی نیو مراکو بادی او کمی ده دیگان ده هوسی ماده دیگ مدعی رکابه اکل بیت که قبل کسنگا و حنا اوکورین تی دیگ داسی فاهین که بیهی حلی بان عوّل سعید دعایی یو حقایه دیگ مدعی یفله احمد فارح جامع الله و برکات من تو حنا چوگنا آیبش و تایل واتن مالن رودان و حنا چوگنا گوبت لیادم مراکو بادی وحنو قيلة بقول قيس وحاي سقوي مدد بدن أو كبدن انتهى عن سيدني لكن سيبونك دد ونك سبع شوغ هالكن وحاي كوكا بسدين سيما قالوا أو عابلا أو بلا ترحانا بكوكا بسدين وحي سوغ علينا سقو فلسيين إن شاء الله بدم الله كريم غوبتر هو غوب اللادن دد كيدنا هذه أدبوف ربضي هي وحنو قم هذا علينا دد كالك شوغا ومدة بدن قرحة يتمنا يعني يوم ما كيد دورش هذا قرحة بدن بيتمنا يعني ما أنت هو عن هو يعني ستة أيام قرحة هذا والربضة أنت نص عننا وحويت تكابل كوزي بنا مرينا هنا راشين كان وعن كيلو كيلو يسوي دي بي بدر ساب كقبل كا سنك ما يرك تك مدة أرجعه حلي بنا ده قلاد دكان كا بدر ما يرك حجين كا لما أنت ود وحلا عليه وحكس وشقي راشين كان عادي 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 ومتين halkan waxa soo gaaray wax deeqo hore biyo biyihi hore way soo gaareen waxayna u baahan tahay meeshan waa oomane baraagay u baahan tahay iskuulay u baahan tahay waxay u baahan tahay malcaamado caafimaad bay u baahan tahay waxaasoo dhan bay u baahan tahay insha allah bidmillaahi kariim ka daali mayno inaanu u doonno waxay u baahan tahay baahideeda aad iyo aad bayn u mahadsanyihin dhammaantood si wanaagsanna way u qaybsadeen وحنا لا يا هاي أنا قول حليبان كي قلت دكان كان هاي نيني عودي نين كلب حليبان بانو هاي تد كاين تهديسن قوبا هديسن هرتش حماننا ويدين مقرنا هاي هنا يسرننا ملك يا روح لقيني يا قوب قصتو هدي الله يري عود كيمي إن شاء الله بسم الله كريم يوم ميدان كيم با إن شاء الله بسم الله كريم وحنو حقوق من دون ستة عدا سيها قرلانا سيه فنانا قفونا كف كرين مالا قارا وحلسينا يا قوبا ديمن ونسوقنا هاي إن شاء الله بإذن الله كريم ينوه بغن هاي تمانتا وحن تشوقنا مقالة مراكو بعضي هالكاس ونكو قيبين اندي راشن بقول قويسة ودولة الصومال لان ايوسو وكيرتي مامور كقبل راشن كاسي هالكان مانتا بقول كي قف بقول كي قويس بانوكو قيبين اي iyadoo runtii deegaanku uu yahay deegaan aad u ballaadhan oo abaar xumina ay ka jirto oo la isku soo yaray guurguuray roobab maalin dhaweed ka daayay runtii haddana uun intii ilaahay u qoray si wanaagsan baanu ay u qaateen oo ay u qaybsadeen waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliland iyo maamulka gobolka bara saabka maayirka xildhibaanada golaha deegaanka oo uu nagala joogo cawil marka runtii waxaanu markhaati ka markhaati kacayna in dadkii halka kan raashinkaasi si wanaagsan loogu qaybiyey si wanaagsanna ay u qaateen waxayna ka marakaceen biyihii horena ay soo gaadheen oo iyagana sidaasi leeg ay si wanaagsan u qaybsadeen weli haraadkiina sidii buu uga jiraa waa oomane baahi biyood iyo baahi raashinba way ka jirtaa marka waxaanu rajaynaynaa in maamulka gobolka iyo dowladduba inay u soo kordhin doonaan bismillaahi kariim sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadka deeqdaasi la gaarsiiyey iyagoona sheegay baahiyaadka kale ee ku gadaamin deegaamadaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi soomaaliland waanu u mahadnaqaynaa boqol qoys baana soo gaadhay waanu ku mahadnaqnay cid kasta baana soo gaadhsiisa marka hore wayna soo gaadhay wayna soo gaadhay xildhibaan cawl saciid oo nala jooga oo na soo gaadhsiiyana waa salaama iyo waana mahadsan horta marka hore dowladda soomaaliland marka labaad xildhibaanka maanta magaaladan mara ku baaday
نغو سو غارسيي ديقدا عاول سعيد عالي آد بان نغو مهد عيني يو مايركا حق هياها انت بوان أمهد عيننا إيقنا ساكا قوبتنا نكو سوغان هاي وحن نغو سو غاري بغول غويس والراشينا وحا إن سو قدو نوكينا حل ديبان عاول سعيد عالي يو حق هياها أحمد فارح جامع أدي أدي مهتسيين وعالكن كوكدو منينا ونالكو قيبيي راشين أي دان بقول قويس بقول قويس أو أي نوغو صوت إغلي دولة التمرية السومالي لان خاصيا قبل كسناك دقمد العيري قابو برا ساب إلا هير دقمو كنا نحلينا حلبان هولك مدالي ولي وحوغة دي انتان ما انتو وحرانتي ويهارتان تهرات بتيرا dad ku intan maaha xilmaankii caawil saciid ducaale oo imi kan maanta nagu la sugeen goobtana anana wad maasan tahay wad ku maasan tahay kuwa kale ee maqan laga doortay deegaanka waa ragga ku maqan tibaan leenahay xilmaanka golaha deegaanka caawil saciid ducaale ayaana soo gaarsiiyay hantida si fiican oo kalsooni ah inuu soo gaarsiiyo waa ka gudoomanay wixii hadii baqdaray aanu qaadanay wixii dadkii dambe wixii waa ka go'een hadda ma aragta abaar ba'an baan haysata biyo la'aan baan haysata baahi badan baan haysata iyadoo sidaa aanu idinku mahadcelinayno haddana bini'aadan baahi kama dhammaato bini'aadanka baahi kama dhammaato waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiya biyihii waa noo yimaadeen horaantoodii waa noo timi maantana boqol qoys baa noo yimi xildhibaanadii iyo guddoomiyeyaashii iyo xoghayayaashii waa la socdaan dhallinyaradii dhammaan maanta wax lagu dhayay marku baaday waxaan u sheegaynaa baraagihii dadku waa ballac weyn tahay oogo iyo daaf waa la ysugu soo baxay markii la maqlay marku baaday baa timi caawimo waxay noqotay in raashinkii la sidee boqolka qoys ay u gaadhaa rimicrimic ilaa afar boqol oo qoys oo aan allaale wax allaale waxaan rimicyaan meelna uga gaadhin waxaanu leenahay intaa kale sii dhowaataan weeye waana idin sugaynaa waxaasuna faan oole fari kama qodna ilaahay baa mahadle dowladda soomaalilan waa u mahadnaqaynaa soo gaarsiisa xildhibaanadii gobolka saraag aad baan ugu mahadnaqaynaa bara saabka gobolka saraag aad baan ugu mahadnaqaynaa caawil saciid ducaale oo halkan nala jooga oo goobta ku sugan oo wixii warbixina dambe iyo naaxnaaxintan isagu ku dari doona biyo male oo dadku abaar adag baa haysata oo buurta iyo bannaanka waa halkii kala baraysay intaa shanteedaa maqan ilaa caawa wax weeye dadku waa habaqle waana kubkusiigaale waxaan idin sheegaynaa dowladda soomaalilan war waxaan waxba maahay waa intaa kala sii dhowaataan waana idin sugaynaa xildhibaan waa intaa biyihii horena waa ogeyn raashinkiina maanta waa aragnaa bara saabka waa intaad kala sii dhowaataa saada dowladda iyo maamulka maanta u xusuusisay oo aad ilaa gobolka heer sare laga og yahay xildhaanimanimadaadii kaa haynaa wixii maanta naga maqanna ya waa u joognaa waa kaa sugaynaa waana u mahad celinaynaa intaana waa kaa haynaa waadna mahadsan tahay cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka c b a magaalada ceergaabo